بسم الله الرحمن الرحيم. شركة رائد واحد أكتفي مدبلة إن كوحد دولديتك مقع الصنوع حنبار سني أي قفصدين مقع هذا قرعيل هل كاسو أي لوميين لمان با كالدة بنتي يا شرعي أي أهقا سيبو ديدين أي كانتين إن ضدك شعبك أي كاقحان قناعسي ينرشون أي حرمان مدداس بلشا إن مدى لابد هير دولد waxay ku sugnayeen goobahooda ee dawladdu waxay ku baaqaysay oo dhageysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaato uga dhicin in nimankaas uga baxaan deegaanka loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaa sanad nasiib darro ah saaka arrimada hore ayagoo soo dagaalgeliyay arday dugsiga quraanka iyo haween iyo dadda inay soo weeraraan fariisimada ciidamada. ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabta ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid farxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo arday dugsiga quraanka ah, annagoo uga digeyna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararka la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awali joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen. farxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrintan noocaas ah iyo faldambiyeedada looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa. Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa dadka reer galmudug ama dadkii ka barakac deegaankaasna. Dhammaanba waxaa loogu baaqayaa inay deegaanadooda si nabad ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakulaynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darjeed doonta lahaato cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhaweeyo oo loo xanaaneeyo wix ama dhaawac ahaadaan ama hafiyoobaadaan. Cid kasta oo dowladdu waxay u digaysaa arrimaha noocaas ah ee lagu burburinayo dowladda galmudug ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga meel kasto iyo daraf kasto ay galmudug ka joogaan, dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyarada la qalday haata duurka galay si nabada inay isku soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladda waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo usoo dhaweeyaan aan waxba loo geysan. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.